waxaan joognaa xarunta golaha shacabka oo maanta sida aad wada arkaydeen xalay la soo diray fariin lagu sheegayo inuu furan yahay fadhigii golaha shacabka lagana doodayo arrin ku saabsan COVID-19. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darro weyna in maanta iyadoo la ogyahay duruufta dalku uu ku jiro iyo marxaladda uu taagan yahay baarlamaankii uu noqday adaah ama aalad madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday markii uu rabo albaabkiisa uu yidhaahdo ha la xiro, markii uu rabana uu yidhaahdo ha la ii furo. Sida aad la socotiin, arrinta COVID-19 waa dhibaato jirta dalka ka jirta, laakiin ma ahan shaqa golaha shacabka u taal. Waa arrin ay leedahay xukuumaddu, mas-uuliyaddeeda ay tahay. Sidoo kalena waxaa jira guddi isaga ruuxiisa loo xil saaray arrintan oo ad hoog ahaa oo baarlamaanka uu yidhi xukuumadda ha ku dabagasho. Guddigaas ruuxiisa markaan waraysano guddoomiyihiisa wuxuu noo sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay iyo warbixin ku saabsan COVID-19 oo maanta baarlamaanku u ballansan yahay, laakiin sida ajendaha xildhibaanada kale ay u arkeen ayaguna inay u arkeen. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday, guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin u soo diro uu leeyahay la ii furo ama ha la ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darra xarunta baarlamaanka sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajenda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla, runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa, ugana xunnahay. Wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane farmaajo. Muddo xileedkiisi waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dowliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay, odaga waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda abeen horena uu dhaca maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad la soo abaabulay dalkan kuma haysan karo, annagana yeeli mayna, mana aqbalayno. Guddoonkana waxaan leenahay filin dhammaaday ayaa tigid u goosateene caqligiina ha soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo fidno iyo qalalaase iyo burbur rallana dalka ayaa la gelin. Aad iyo aad u mahadsantay. Sideedaba golaha shacabka procedure ayuu ku shaqeeyaa, xoreysaad uu leeyahay. Xeroosaad ajenda marka la keenayo guddiga joogtada inuu fariisto waaye, guddiga joogtada inay soo gudbiyaan weeye, kadibna loo soo gudbiyo 24 saacadood ka hor xubnaha golaha shacabka, sidaasna ajendaha lagu soo daro loo keeno. Sooma marin procedurekaas. Guddoonka waa ka qariban tahay, waa ka hadlaysan tahay. Waxaan u sheegaynaa xeroosaadka golaha shacabka inay ku soo laabtaan gacan maroojinta ay wadaan iyo fikradaha qaldan meelaha kale inta ka soo minguuriyaan ay ku shaqaynayaan inay ka leexdaan, waayo annagu waxaan doonayno haddii laga doodayo ajenda la keenayo golaha shacabka, nidaamkaas ayuu leeyahay. Guddoomiyaasha guddiyada la wareystaa, kulan golaha guddiga joogtada ayaa la qabtaa, sidaas ayaa ajendaha lagu soo daraa, golaha shacabkana loo arkeenaa, dooduna saasay ku bilaabataa. Annagu marka waxaan doonaynaa